wasiirka amniga Puntland iyo waliba wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland ayaa maanta waxay dib ugu laabteen magaalada Garoowe waxayna shacabka ugu baaqeen inay ka qayb qaataan horumarka ka soconaya deegaanada Puntland warbixinta warkan waxaa Garoowe nooga soo diray wariyeen halkaasii nooga soo warama Kayse Muuse Cali wafdigan ay wada hoggaaminayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash iyo wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland Cabdi Xirsi Cali oo muddooyinkii la soo dhaafay safar shaqo ugu maqnaa dalka dibadiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Garoowe wasiirada iyo wafdigooda ayaa markay ka soo degeen dhabaha duuradaha ee magaalada Garoowe waxaa ku soo dhaweeyay masuuliyiin ka tirsan dawladda maamulka degmada Garoowe haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada intaas kadib waxaa si wada jir ah baahda warka fidisa ula hadlay wasiirada arrimaha gudaha iyo kan amniga Puntland wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo hadalka ka horeeyay ayaa ka warbixiyay safarkii ugu maqnaa dalka dibadiisa isagoona sheegay inay ka wada hadleen dalyadii uu la kulmay sida ay dalka u maalgashan lahaayeen halka waxaan isku dad badan baan ku kulanay waxaan shirar kula yeelanay jareedaha Puntland iyo Jubaland oo isku dhafan waanu shirar kula yeelanay aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen waanu u waranay wax qabadka iyo wax dalka baanu xaaladiisa uga waranay dadkaasi dad fiican bay ahaayeen aad iyo aad bay noo soo dhaweeyeen uguna farxeen waxaana loo baahan yahay had iyo goraaleba in maxay tahay dadka aynu isku xidhnaano waxaanu ugu baaqnay oo hadda aan dadkan u sheegayaa inay dalka yimaadaan oo wax gashadaan oo maxay ahaytay dad iyo gal especially fair Garoowe iyo dadkan jooga Puntland inay dadka dhul siiyaan oo maxay tahay tashiilaha dawladdu u sameeyso ballanqaadka waanu soo sameynay hadii la yiri wayna inaan doonaan inay maal gashadaan baan ku soo ballanay waxaanu la kulanay dad ka mid ah dawladda Mareykanka sida booliska ninka u sareeya Boston state ka Boston leeyahay baan wada shiray waxaad ka arki doontaan TV-ga ayaad ka aragtay maalmaan yahay hadda sare u baadheen ballanqaad baan ka wadnaa in maxay ahaytay booliskeena iyo booliska Boston ay taab u dhaafsadaan taabaro iyo maxay ahaytay wada shaqayn Cabdi Xirsi Cali Qarjab wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta Puntland oo isna la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in safarkii ugu maqnaa magaalada Nairobi uu ahaa sidii amniga isaga kaashan lahaayeen madaxda amniga ee ugu sarreysa dalka Kenya arrimaha ku saabsan maarta security iyo waxyaalaha la midka ah iyo horumarka wasiirkuna de safar dheer buu soo ka yimid hanka macnaha Puntland loo qabo oo caalamku u qabo aad iyo aad u wanaagsan yahay sidii cidii wax qabsanaysaan adduunka wax la qabanaya oo diyaar u yahay inuu wax la qabto marka dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan inay maartay ka shaqeeyaan horumarkooda iyo amnigooda iyo isku xirnaantooda iyo inay ka shaqeeyaan aad iyo aad baan aanu ku soo jeedinaynaa meel aan ama security ka jirin ama ummadda ay wada shaqeynayn horumar lagama samayn karo horumarku marka gacmaheennu ku jiraa waa inaynu dhow gacmaheenna maaragtay aynu horumarka sidii wax laynoola qaban lahaa aynu uga shaqeyno innaguna waa inaan wax qabsano dadku yaa wax qabsada Kayse Muuse Cali warbaahinta SBC Garoowe